waxaan nahay wakiilada shacabka soomaaliyeed waxaan ka mas'uulnahay ummadda soomaaliyeed ee lawyo cadeyla raaska booni degan ayaanu u nahay xildhibaano ma aha inaan nin walba waxa uu doonayo baanalka intuu taga inuu ka hadlo ma qurux badna 13kii bisha julaay 2024ka waxaa sida caadada ahayd baanu u fadhiisannay kalfadhigii shanaad kulankiisii labaad inuu yahaan saddexaad labaad marka waxa weeyaan jandihii wuxuu ahaa qaybin shuruuc la noo qaybiyey iyo dood doodaasoo laga doodayay hay-adaha hay-adahan laga doodayo waxaa lagu keenaa sharci sharcigu waa xeroosaadka iyo ma cuskan yahay dastuurka haddii ayna cuskanayn marka horeba inay guddiga joogtada soo gudbisay waa khalad marka iyagu intay wax badan keeneen sharciga ayaa laga dhigin la jiifiyaana bannaan la joojiyaana bannaan sharcigu waa shuruucda laysku dhaqayo waa shuruucda dalkan kale hoggaaminaysa waa wuxuu xildhibaan ku noqday uu ku yahay kuna shaqaynayo waxaan nahay wakiilada shacabka soomaaliyeed waxaan ka mas'uulnahay ummadda soomaaliyeed ee lawyo cadeyla raaska booni degan ayaanu u nahay xildhibaano ma aha inaan nin walba waxa uu doonayo baanalka intuu taga inuu ka hadlo ma qurux badna waxa fiican waxaad ka hadlaysa iyo doodaad galaysa inaad halka ay taagan tahay aad abaarto maanta waxay ahayd xildhibaano baa si fiican uga hadlay oo yidhi waxaan sharciga waxaan xeroosaadkayaga waafaqsanayn lama keeni karo wabilaahi towfiiq taasaan ahayd in laga doodo laakiin nin walba usha inuu meeshu doono ku dhufto oo ummadda xagxagtahay walaalayaalo waa laga qurux badan yahay waxaan nahay xildhibaano waan isku weynahay ma kala weynin kala fikir baan nahay laakiin magaca xildhibaannimada ayaa ina wada saameeya idinku waxaa tihiin media laakiin nin walba wuxuu ka socdaa meel waxa ini midaynaya waxa weeyaan saxaafadda iyo midiyaha tiin annagana waxaana kulmiya magaca xildhibaanada xildhibaanku wuxuu huwan yahay ummadda soomaaliyeed ee uu wakiilka ka yahay sharafteeda iyo karaamadeeda inuu ilaaliyo xildhibaanku wuxuu huwan yahay inuu ka sheekeeyo horumarka iyo dalku wuxuu gaadhay foolxumada maanta waddanka taalla haddii haddana lasii qaado xildhibaanku intuu meesha tago oo yidhaahdo hebel ha yarko war ilaahay ka cabsada naftan way baxaysaa 2 mitir baan adduunkan ku leenahay iyo kafan wax kale kuma lihin u shaqeeya si aad maanta u noolaanaysaan isla markaana waxaad u shaqaysataan si aad imikada u dhimanaysaan salaadi duhur waan tugannay casar ma gaadhay inaad u shaqaysataan horta haddaan kala qaado sharciga waataan ka hadlay sharci aan miisaaniyad lahayn xeroosaadkayagaaba diidayaba bal maxaa loo keenayaa taas waaba khalad laakiin khalad laguma saxo tan kalena anigu hay-adaha amniga mayhi hay-adaha amni baa jira waxaan ku maqlay golaha dhexdiisa aadna waan uga xumahay maxaabiis awalba xorriyadooda laga qaado oo xidhnaa oo la ilaalinayay in haddana la weeraray waa arrin aan meesha ku jirin oo aad iyo aad u faalxun intii ku dhimata day dhinteenna allah u naxariisto inta dhaawacan allah u boogadhayo hay-adaha amnigana waxaan leenahay si degdeg ah uga jawaabaan arrintaas ka dhacday maxaabiista dhexdeeda.